السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت وذا نقدر دولة سيكولوجي وعن أوان أكسن مركز الأول ذي السلام يا وكم أستن إن كل حنا تنتم قد يح في المسي وسود كل برامج كفلان غير تفنك برامج كان هذا مرحلة بينك هذا الله يوايها مركزي للتاجي هاي مركز قار موضوعي كدون فنك الصومال داعين سوق هذانا ميمد نصعنا أما طريق نصعنا حوي وسحتان ay runta oo la isku sheego inta badan Soomaalida runta ma ajeebso. Okay, waxaan doonayaa kelmad yar in aan ka idhaahdo sababta loogu mashquulsan yahay maalmahanba social media aan ka arkay guurka ama meherka inanta la idhaahdo Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka mid ah wariyasha Soomaalida kana hawlu gashay magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur 4 bishii April ayaa weerarkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Wamaha galiyo maalin lagu farxay mudaniyo marwa weerarkoodi dhacay. يا مشعرك هذا شو اروس وما هذا اليوم اللي لقوا فرحي بدني ومروى مهركودي دعي مرحب في يومي ذكت سهلة سعب يا مشعرك هذا شو اروس اوكي laba wax oo kala qaadana sagal mudafar badan ay u shaqeynaysay bulshada Soomaalida ay u soo tabinaysay hadda marxaladda iyo waayaha iyo wixii ay markaasi wax u qaban waxaan xasuustaa waqti la xiray telefishanka Universal oo shir tirayd qabtay wasiirkii markaa warfaafinta Cabdullaahi Maxamed Daayir Cukuse waxay u doodaysay TV-ga Universal oo ay ka mid ahayd markaas asbaabaha telefishanka Universal waqtigaas lagu xidhin waxa ka mid ahaa oo ay ahayd baddii madaxweynaha waqtigii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo oo ay filin kartoon intay ka sameeyeen ay Axmed Siilaayo ka dhigeen dabadeedna ay tacayadeen iyadoo tan taasi jirto oo madaxweynaheedii tacayay laga sameeyay ayaa tan waxay u doodaysay iyadoo ka tirsan institution-ka Universal abrintaaba TV-ga la xiray ee Universal TV Hargeysa ka tagtay jigjiga ayay tagtay okay oo qolada ku caayay yani Soomaaliland-nimada iyo halka ay tahay kuwa ku caayay sagal VOA ka shaqaysay Universal ba ka shaqaysay imika home cable ba u shaqaysaa warbaahin badan ba u soo shaqaysay wax badan ba idin soo tabisay ama heesaha ahaato ama arrimo bulshaha ahaato inta badanna inan qabiil maaha kuwa reer Soomaaliland iyaguna filgaadeynayna inamadii horta annaga kuwayga dhalinyarta ahaa mid baa jirto dee qoladan naga dulqaatay waxa la sheegay in ta inanku ay isku hayb yihiin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya farmaajo oo xagga ka soo jeedo dadna qolana taasi ka yara cariseen wax isleen inantii qaar badan bay ilaashanayay waxaa lagu mashquulay oo in far badan ay doodi ka taala oo dadku ay dood dheer ka galeen xadiga ama lacagta uu noqday meherkeedu 300 oo gram oo dahab ah ayaa lagu meheriyay Sagal Mustafa markay xisaabiyeen calculator bay qaateen waxa ay yiraahdeen haddii walba 54 ala gram lagu dhufto waa 13,000 oo dollar distiga 54 lagu dhuftana waa 14,000 oo dollar tabana waxay dhahayaan waa meherkii ugu qaalisnaa abid ee Soomaalida
horta sagal meerka wayba qaboojisayba meerka wayba qaboojisayba marka la geemaado inantu inay wariya tahay oo intaas oo caana oo saas taanu 15 kun oo fadhi 15 kun oo fadhi 20 kun oo fadhi 30 kun oo arka wallaahi marka iyadu deposition yacni imika hablaha soomaalida dee habluhu maxay u qaylinayaan hablaha soomaalida inanta ugu fiican dee 15 kun baa lagu meheriyaa waa anigu halkan joogo anigu ma garanayo muqdisho iyo jigjiga iyo jabuuti iyo budlaan iyo hablaha dee inta meherka qabsadaan laakiin hargeysa inanta u yaray 15 kun bay qabsataa 15 kun dollar bay qabsataa 30 kun anigu arka marka sabab dee imika inanta loogu mashquulo laaflagaadayo waa arkay qoloyin fara badan oo xagga kasoo jeeda oo koonfurtaana waxay dhaliilayeen oo ay soo qaateen oon arkiibatay in nimada fara badan aan aqaano waxay dhaliilayeen meherka iyo sidoo kale waxyaabo kale aan loo joogin oo caala la dayna jiraan inaana jirin badaana warba ka yiminba kuwana waxaa leeyahay horta inanta waad naga guursateen inaad racyadi ka taayeen wankii durbanka iyo alaaska baxaya daawada dobiga aashaqad nanteen jacaylkuna samoo dugsaday arooskii dadab galkii damashadkii caawayahay daawada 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 wankii durbanka iyo alaaska baxaya daawada kuwa halkan waxa leeyahay inantu haddii halka u talowday de xarutun baa tirsan adare de inaad inanta inuu iska deynatee haddii dadku ilkaha ku daawanaysiin de inantu xalifkii halka galay kaala wax looga doodo iyo wax loo doodo iyo wax saga loo caayo iyo wax sida loo sameeyo intaasoo sanadood bay idiin warramaysay oo ay arrimo bulshadii ka sheekeynaysay gabadhina wax lagu mashquulo gabadh la guursaday maxaad kaga mashquulay gabadh la guursaday waabahe gabadh la guursaday tii mashquul ma jiratay markaas sagal mustafe de inaad ku mashquulsho iyo inaad wax kale ragga eryada labada isaga inaan kaga nafalaqaysaan bay ahayd laakiin inanta waa inantee waa gabadh weliba waa la guursaday reer bay u dhaxday halkee soomaalinimada ku taallaa gabadh la guursaday in laga hadlo oo inay facebookga soo dhigo oo sidan ka shubo weliba waxaa doota u badan oo aad facebookga usoo dhigay u faafinayay qoladii inanta guursatay qoladan dee laga guursaday waxaan u malaynayaa inanta inay dee dusha suka ilaashan jirin madaxa ay dhul ku dhufteen deedna calayhina sun bay waxna soo qorayaan laakiin sagal mustafa xasan nuur intaan nuu ka aqaano waa inaan xushmad qadarin ilaahay sii wax dhibaataana haddaad garatay waxaan adigoo gabadha inaad fahamto inay waxaanu fawaaxish tahay inay ceeb tahay inay inanta ku ceeb tahay inanka samayna inay ku ceeb tahay aad fahamtay isu xil saartay waxa weeye mara waaxid waad mudan tahay waayo waxaad ka naxday dhibaatada ku imanaysa walaasha hablii kulamiskaaniga ku iman kartaa waayo dee hablaa waxba sawiro khaldan baa laga qaadanaya dabeedna waxaana la leeyahay aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya hawshaana ha joojin la sideeda u wada waana lagugu iman doona waa lagugu soo gaari doonaa aad baan kaagala shaqa aad baan kuu amaanay meerka hadday 3,400 dollar qabsatana tayada xora iyada ayaa xora inankaasta isguursanayna dawa ku raaca madal bay ahayd wax la qarinaya maaha wax la duduubay maaha qaar baa yidhi way sixirtay wardaadar markaa anugu gabadha guursanaya de gabadho haddii waxaan isku waafaqno isku raacno madal ista tagna dawey iyadaa bashata alaa qabalay dee meherka gabadhaa la dee ma garatay marka haddii xawar iyo waxaa malaha lacag qiimo jaban laiskaga guursado halkan waa saacadeen aafun idii sheegay 15 kun iyo 20 kun iyo 30 kun iyo 40 kun baa la isku meheriyaa
هدي معنوه وشين ذكر لايت هينا قرانس لكن أنا واحد أنا لا يبرهي ولكن السوشيال ميديا سوريا وأنه ينتعيرت كتاعي عيرت إنه كتاعي عيرت إنه كتين إنه تاعنا سوماليات وإنن شرف احترام يملك إنه جمدان لما نحبله احترام إنه جمدين إنه أديكو أما عرض شيء كيستي صح أما حلي لا يراتي حدي بالمت لا يسافكرون وإذا أنا عيبت هذا بعدي دونتو صح كالسوني بعند قبينه وأنا أسمه كالسونين عارك يا حبلو في رمضان أطود السوقري أو فلقاديني أو ببب تاينا رادوك ملقاها جيش شرفت هذا العشو هذا نكون دودينا حبلها حبلها وانا لعلنا حبلها إننا جحلنا ما رونا بدون سن إننا نقول جذي فريدة بلا يوم كنس قوية سولية ذكلا إيه مسخولها ذكلا إيه ما سرعوش كويه سيء وريحة دكتبة ويدين كان أدو هذا يق قضاحية إننا مروا أقول جذي تكتي واحد أين أو إيرينو ماشى متعب قل هذا نيو قل هذا أبدًا ندي السلام يا مركز سنة والوناج يس ملجها يشرفت على سومالا ده عليه يندم الحنا سومالا ده في المهنة الرقبة وينو أو قان قادة أهو ما شاء الله يو لقسو جي واحد كلام بع إنن لقورس ذي مهر كذي فلقينا يا تنا حساب تسوقيني أوكي أنت نوكي قلت نوكي وأربع خلينا نسكتايا ولو بقول هذا الرقي وقول هذا حق أسي سومالا سومالا ذاك لا كونفورتو وينقف حالسين إذا مسيكون لي أبي مهر كنتم هذا عيارة اللي بدأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.